waa 17 bisha 9aad September sanad 2022 waxaanu Umar ku xuqudbadaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena wararka dunida waxa qayb ka ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga qaranka oo maanta laga celiyay garoonka diyaaradaha ee waddanka Djibouti maamulka galmudug oo deeq xoolaha ku wareejiyay ciidanka gorgor ee ku sugan dhuusa mareeb saraakiil ciidan oo kormeer ugu tagay ciidamada ku jira xariyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool kulan lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka oo lagu qabtay magaalada dhuusa mareeb qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan wararkii ciyaaraha ayaad ku dhageysan doontaan kuna maqli doontaan ee ku soo dhawaada wararkeena dunida marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga qaranka ayaa waxa uu maanta ka soo duulay dhinaca magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga isagoo waliba soo maray dhinaca iyo waddanka Djibouti ugu dambeyn diyaaradii uu saarnaa iyo gabi ahaanba dadkii la saarnaa 40 ruux la sheegay inay gaariyeen ayaa laga celiyay oo dib loo celiyay waddanka Turkiga warbixintan ayaan idin kaga diyaarinay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Djibouti ay xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo war saxaafadeed ka soo baxay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Djibouti ay Fahad Yaasiin ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee Djibouti dhinaca kale warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Djibouti ay mas'uuliyiintaas u fududeyso safarkooda ku aadan inay u soo amabaxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhinaca kale war ka soo baxay dowladda waddanka Djibouti gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in rakaabkii saarnaa duulimaadadii Turkish Airways ee maanta Muqdisho u socday gabi ahaantood ay ku noqdeen Istanbul halkaas oo ay ka raaci doonaan duulimaad kale oo u soo socota Muqdisho fariinta wasiirka ayaa timid wax yar un kadib markii xogeyaha guud ee xisbiga RBB ahna wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waddankaasi Djibouti Elias uu bartiisa Twitter-ka kaga jawaabay eedeymaha kaga timid dhinaca afayeenka madaxtooyada Soomaaliya maamulka galmudug gaar ahaan madaxda maamulkaasi deeq xoolaha oo ay ugu talagashay in markaasi ay ku garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo hawlgallada kala duwan ka wada gudaha magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi galmudug iyo deegaanada kale ee ku teedsan magaalada ayaa waxay ku wareejiyeen deeq xoolaha iyadoona wakiil uga ahaa madaxda galmudug gudoomiyaha magaalada dhuusa mareeb macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow waxaana halkaasi ka hadlay oo waliba kelimada celinna ka jeediyay taliyaha ee ururka lixaad ee guutada sideedaad ciidanka komandoska gorgor oo halkaas ku sugan waxaan u imaanay magaalo ciidanka jacal dadka jacal in wanaaga jacal gudoomiye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawaaw ciidankana kulli waa ciidan aad u fiican disiplinkooda wanaagsan wax walba aan kala dardaarmanay deegaankan iyo dadkiisa inay difaacaan u dhaartay waajibaadkii loo igmaday qaranka oo igmaday taliska xoogga dalka Soomaaliya oo igmaday si leeqaana inay ugu soo baxaan waa ciidan ay ka go'an tahay in degmadan deegaanka maalinta aan ka tageyna ayadoo nala faraxsan yahay aad iyo aad nala ugu qanacsan yahay inaan ka tagno markii waajibaadkeena oo dhamaado saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay kormeer ku tageen saraakiil kale ama ciidamo ku sugan xiriyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaana kormeerkan qayb ka ah gudoomiyaha degmada Bakool ama gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaana halkaas ay ciidamada ugu tageen in kormeer dhiirigelin ah ay ugu sameeyeen halkaasi waxaana soo dhaweyn kadib ciidamadu kula dardaarmay inay si wadaan howlahooda shaqo ee abaanduuliyaha ciidamada qaybta 206aad guutada markaasi 9aad qaybta 6aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin si wadida howlgallada markaasi lagu furayo wadooyinka baan mahadnagay gudoomiyaha degmada Waajid madaxweyne Maxamed Maalin Yuusuf walaal kale intan ku mahadnagay taliyaha oo qaybta ciidanka oo Itoobi oo degmada Waajid Cornel Alam waliba meel raadi ku farxad iga ahaa kasta cadowga oo degmada meel raayis waa ka wajahan markasta diyaar aan ahayn inuu nahay iyo dabar gooyan oo nila dhawan oo na dhiri geliyan gudoomiyaha iyo nay taliyaha mahadgaare aan naga
boosamare baan dib ugu laabano kulan looga hadlayay badqabka bukaanka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa lagu qabtay magaalada boosamare waxaana ka qayb galay qoboro kala duwan iyadoona si weyn looga dooday inay markaasi falanqeeyaan xaaladda caafimaad ee ka jirta gaar ahaan caafimaadka dumarka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan oo inta badan iyagu dhimashadu ay soo wajahdo marka ay ku jiraan xaaladaha kala duwan ee cudurrada qatarta ah oo waliba xilliyada ay dhalmada ku gudi jiraan waa sida ay markaas sheegeen qoboradii ka qayb gashay kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kulamada noocan oo kale ah oo ay ugu dabaaldegayaan maalmaha ee xusida mudan oo waliba cudurrada gebi ahaantood halista ee dilaaga ee ummadda Soomaaliyeed gaar ahaana haweenka ay ku badan yihiin maanta oo kale marka sanad walba aan isxusuusisnaa laakiin sanadkaas gudihiisa waxaa laga shaqeeyaa bukaanka iyo adeegyadiisa laga shaqeeyaa sanad walbana meel aan gaarayna sanad ku xigana meel kale aan soconaa hadii la yiraahdo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaybo kastoy yihiin iyo hay-adahana la shaqeeya nooc walbo yihiin haddii kuwa UN-kana la joogay kuwa kale oo muxuu ahaa caalamiga iyo maxalliga intaba isugu jira oo deegaanka ka shaqeeya qayb weyn iyo kaalin weyn ayay waxay ku leeyihiin u adeegidda hooyada dhallaanka iyo qof walba Soomaaliya oo adeeg caafimaad u baahan meel bilaaw ahaan soconaa dalka dhan u socdaa inta badan waxaan ku tiirsanahay dhaqaale bixiye maalmihii dambe waxaa socday khilaaf xoogan oo u dhexeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana la isku heystay kiis markaasi taagnaa ka horse waxa ay xiisadu ka dhalatay tegitaankii Roble ee uu tagay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya oo uu kula soo kulmay madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta oo ay ka soo wada hadleen arrimo dhowr ah haddaba waxaa shacabka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca kalena ah xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle ay ka hadleen khilaafkaas siyaasadeed u dhexeeya labadan mas'uul ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan xalligan loo baahneen loona baahan yahay in gabi ahaanba siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ay ka qayb qaataan xalinta arrintaasi ku aadan in labada mas'uul uu khilaaf soo kala dhexgalo wuxuu wacyi ma ahan in waxa uu hay xadiisna kuma yimaadiin aayad quraanna kuma yimaadiin wax la isku wareejiyo waaye waa lagugu wareejiyey aduguna si sax ah oo qaraabanimaha walaalnimaha Soomaalinimaha ku gaarsii ciidamada qalabka sidana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha u naxaano doorashada lagu jiraa doorashadaas naftirkooda waa dadka ugu weyn oo amniga inay sugaan la rabee haddaan dihiyaano hana gaarsiiyaano doorasho xor iyo xalaala hadday yihiin in waxa weeye ciidamada booliska hadday yihiin kuwa militariga hadday yihiin asluubta hadday yihiin naba sugidana si sax ah ra-iisul wasaaraha ula shaqeeyaano ugu dambeyna saaxiibyaal haddii aynu eegnana UEFA Champions League ayaa isagu sii soconaya iyo weliba ciyaaraha Europa League waxaa caawa iyadana la ciyaari doona horyaalada kala duwan ee Premier League iyo Bundesliga Jarmalka waxaan iga doonaa caawa ee Premier League waxa wada ciyaaraya laba kooxood ee Newcastle United kooxda kubadda cagta ee Leeds United waxaan isoo gali doontaa 10 ka habeenimo oo 4 saac oo buuraha hadii waraba qadar oo daqiiqado kaliya ay noogaarsiin isla sidaasi oo kalena Europa League caawa waxaa iyagana markaasi habeen ama xalay ilaa iyo shalay wada ciyaaray kooxo dhowra waxaana markaas ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Dynamo oo markaas la ciyaartay kooxda West Ham United waxaana laba iyo eber kubadaysa kooxda kubadda cagta ee West Ham dhinaca kalena kooxda ciyaar waxaa kamid ah Bayer Leverkusen oo la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ferencváros oo iyadana kamid ah kooxaha inta badan markaasi ciyaartooda ay ahayd kuwa xiisaha badan waxaana markaasi laba iyo hal kubadaysa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxaa sidaas oo kale wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo iyadana la ciyaartay kooxda Celtic ciyaartoodana 4 iyo 3 waxaa kubadaysa kooxda kubadda cagta ee Real Betis ciyaar kale oo xiiso badanna waxa ay dhexmartay kooxaha Napoli iyo Man City wareejo 2-2 ay wada galeen labadaasi kooxood gabi ahaanna natiijooyinka kale ee kasoo kala baxa Premier League iyo sidoo kale Bundesliga Jarmalkana barnaamijyadeena wararkeena soo aadan aan kugu soo gudbin doonaa wararkii dunida oo aan soo saar halkan idin kala socodsiinay weega intaas farsamadii arkay nabadgelyo.